أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيدي السلامي أولاش مبدان إبراهيم وأيدين الله يسكسون قد وناكسن انت سكدي بساكسة أركسين حاوسي سعنا اسبتال استالك أنا كبلن سنة واستالك عذورة نيرفا حاوان نيرفا قوا وفانتين مهنو عم مقرين ساوتقانين مارك وايهان دنب مدحنون كزايد يقوها إلا إيم أركتا أمالي حتى إن مسكحي ذا نقلقا قيسو ماركو مدحنون كسي قبتو هذا دينا عجيسو ما عم دينا عفير آسره حواي مالح دان أما مسكح دان حاو ملاي إنا إدق دقاقيسو سيدرت دمرك دقتر كو حيوغو دها إيسو الله وداوين كهذا دميستيد إسكانا كودرا يعني دقتر كلتا كودرا وإسكان مضحا الوسارة مالك دقتر كو حيوس دهاي جوار الزائد كان دا وشيغا نسنير وكوين بالفيري وفانتير ما هنو هذا دقتر كلتا جوغا سهن يعني ميل سهن لدهو وإسكان كتتك الوسارة إنشنا وحاوكو دهاي فيل دار إسكا قلي عبارة سوغينا كدب بماركتها إن شاء الله إسكان كل إساري دونا كل فيديو إنتا كجار وإذين دو بدونا إنتا كجار إنما وكجار ما هنو عيانتا إنكستو فيديو دو إلوبي وفيديو كيو كالبر إمرا إسكي إلوبا إنا وحي سوحدين هذا نحاول دب مالهن ولي وحاول فيلكي كجرنا واي حوغا دادا إيقو هرية لكن أقدم بينا الحمد لله عدا صوغ غالي ميدي دكالي تماشا وعبس عبسي ميدي دكالي هورتا دادكا إسكان كنما سترنسيلو دكليا يا إسكان كده ما استرنجل بالكومنت يا إيد كاركو أنا إنت يرو معركتا كاركور عبز عبسي إلى إيد وايو ويلي إسكان سارة أم قفنا ماش لوم أقول صافي لايو وده هنتو إسكان كده الكمبيوتر كماش كله سعدي أنا وحاول ماش أنا عبز عبسي ما ضحورته إن واجي معركتا دجال ذي أي لو كنت بني كودي أو وقتي تبيان كنت بحين إن برندقي إيجوجين waa saani madax shubiga gudume ee waay markaas wax la tuuray qayb kamid ah gurigeen ku soo dhacay ee marka darbiga qayb ka soo duntaa aniga ku dhacay ee suuxas wax xusta waxa ahayd xanuunka abdu ku xanuunka badnaa aamaro sababtoo ah waxa u maleeynaa madaxeegdan inuu go'ay suuxas dhan waxa ku hayay madaxeegi uu go'ay law maleeynaa kala yaani kala aalna u maleeynaa aniga madaxeegi markaas waxa ku hayay madax ma igu yaalo madaxii uu iga go'ay akwaa wa fantamaano kul hanu kis kul wa dream kirtii dhag xasi ugu soo dhacay ee xoogiisa wax walba meeshii aan u jijibiye ee hadii ahaa lahayd dabki markaas waxa ku karinayay burjika waagaas la shidan jir burjikada laba xabay kala noqotay saxanka canjeerada ku riday oo isku soo laabmay kasacaan boor meeshii aan isku dhigaasi dhan yaani bismillaah ma khaan waxa dir ku qiyaaso yaani guriga qayb dhana ka duntay waxaas dhan aan aday wada dhici lahayn xilligaama oo noolaalahay man idii hor fadhin lahayn ma fahanteen ma ahna ee kulli alxamdulillaah ani wax yar markaas gaaray ee hadderna saa arkisin xawaa nervo migreen ka dhaxle xawaa alxamdulillaah kulli wax soo dhaafay waa hadder laga sheekeynayo diyaab naftayda ku waynin alxamdulillaah ugu dambeyn oo iska soo baxna qada soo doonana maadaama alsi ay maane oo istaalkii labaad aan mareyno ee adi laba saac kadib jawaabtu way maadaan ugu dhahay markii li dhahay sasna wiilki isaaraayay een iskaanki isaaraayay wuxuu dhahay yaani sanka maxaa kaaga dhacay ilaa dhaqtarka u tilmaamay wuxuu ku dhahay sanka si fiican u saar een iskaanki si fiican u saar bas sanki maxaa kaaga dhacay ani waxa ku dhahay sanka markuu madax xasaad iyo xanuuna dhiga ka imaado bas aan shaki agal markaa madax dhidhiil ma bogsantii ani madax aad uga baqa een waxa waa waasku nax markuu soo dhahay waxna maxay ahayto qadada la isoo wada xataa niyad samayn ku xulin waxna si fiican ma cunin sababtoo kurba ay qabato xas dhisankii muxuu ka arkay sanka muxuu ku gucelcelinay naxdin ma dhaada dhaqtarkina jawaabta u laabtay xitaa waa sugu dhaqtarkii istaalku ka kaac istaalka la toofadista wallahi waa joogu isbitaalkii kala og daba tagay ma fahanteen isbitaalkii saddexda maalinkaas maraay ee bas markii xataa jawaabta soo qaadinay wax ku dhahay sanka maxaa ka jiray markaas uu dhaqtarka jawaabta ku siinayo ana naxdin ma dhaada salfadiir ma lahayn baxnaana hadan imaado astaalkista xada yani maalinka kaliya amarayo
waxnaan u fadhiista galabkii subaxna aadan cado fadhiista waa kan hadda ruuxa wata jawaabti oo maareegta cajalada ku jirto ee sidoo kale warqada la socota ayadan warqadii akhristay markaas xogaaniyada ay degtina wax dhibaato maskaxeed ka jirin alxamdulillaah dhahay hadana jawaabti dhaqtarka ka sii sugeene sidoo kale tu waxa jir waraaqada kale oo afar dhig leega qaada ee waa kan hadda warqada oo saxan waa aragtiin oo hadeer isheeg ka maskaxda inta ku arki doontiin jawaabta akasa wasdot xanta idinka akhrista sidoo kale to qayb toos da akhrisina kugu filan iyada dabo akasa normal CT scan brain mashallah tabaarakallah maskaxdeeda wax dhibaato ah ma qabto alxamdulillaah kaliya nerve noqotay imaragtay inen asibxo ugu sheeg laakiin migraine ugu dhaan migraine kan kula qayb kamida nerveha la waaye alxamdulillaah maskaxdi aga cabsi qabay alxamdulillaah wax dhibaato ah ma qabo alxamdulillaah ila ma hadsal ka hela ilaahay haddana ma aragta cudur xun iyo camal xun ilaahay anaga haa dhamaanteen inta xanuunsan ilaahay ha caafiyo dhiigagin waa kuwaana jawaabta dhiigagii ayadan migraine basee noqotay nervo oo markaas aa ka dhaxlay jugtii markaas igu dhacday sidoo kale sankaas oo ma aragta dhiiga ka imaanayaan waxa lay ku dhahay waa sankor waa fantin maahan laakiin ani nafsiyada keela markuu madax zaaid iyo xanuuno kale hadii oo ma aragta dhiigas imaado madaxi dhan wuxuu noqdaa fayfay marka alxamdulillaah alla ka sukana dhaqtarkana jawaab qurux badan ka helay in maskaxdeedu wax dhibaato ay is qabin kaliya nervous ah qabo oo ma aragtay sankas dhiiga ka imaanayaan sankoror yahay alxamdulillaah wuxuu igu dhahay maskaxdaada sida uga cabsi qabay ma noqonin alxamdulillaah ilaahay ku shukri daawadaadan qaado markaas cirbadooyin iyo wuxuu isoo qoray kiniiniyaal sidoo kale daawooyinka waxaa ku jirtay hal daawo oo ma aragtay hal kiniini oo markaa dareemo madax xanuunkeena uu soo kaco kale cabo xawaay talooyin kaleetan wuu isiiyey idinkana aad u mahadsantihiin halkaad ila soo gaartay xagga cusanayna videoga like ii saartid sidoo kale channelka subscribe ii dhahdid intaan video kan la mid ah kulmayno sidaas ii nabadgelyo iyo nool kulanti.